لحظة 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 قدوميها الدقمدة هو دجير اي قبل كبنادرة عبد الرحمن محمد او علي او اي وهليان تليها قيبة قلبيدة بوليسكا قبل كبنادرة تليها بوليسكا سليقة دقمدة هو دجير ايو تليها قيبة قود بوليسكا قبل كبنادرة ايا دقاح دقاي اسمها قيبة كميدة سليقة دقمدة هو دجير قيبها عصوبة ايا لوغو تلقلي ان لوغو حروها وين كاكو ايدي سن daroogada iyo anshaxumada iyadoo qaybaha ragga lagu sameeyay yana dib u dhis qaybahan cusub ayaa sidoo kale lagu xiri doonaa haweenka ku eedeysan falalka lidiga kuwa amaanka waxaana dhismahan iska kaashaday maamulka iyo bulshada degmada wadajir ee gobolka banaadir gudoomiyaha degmada wadajir ah abdirahmaan maxamed aw cali oo dhagax dhiga ka hadlay ayaa sheegay in dhismahan cusub ee qaybaha cusub ee saldhiga degmada wadajir muhiim u yahay howlaha sugida amniga isaga oo ka hadlay arimo la xiriira xabadaha macna darada ah loo ridayo iyo sida loo mareenayo dambiilayaasha dayactirka ayaa dhisma cusub ee saldhiga degmada wadajir waxaan rabaa dadka la dhaco yani sheege soo dacwado ama warbixin si markaan soo qabanno lala macaamilayo inay macaamilka joojiyaan maxaa yeelay adiga dad la macaamisho biri wuu baxaa meeshii oo dana ka bilaaba waa inuu ciqaab u dhigantaa arko saas la aligeed waxaan codsanaynaa cid kasto dhac aan ku soo qabanno cidii uu dhacay waa inay maxkamadda nala tagtaa si asiga iyo inta kale ay uga badbaado waxaan ugu badatay tuugan waa soo qabane maxkamadda geyne cidii lala macaamila maxkamadda eedaysan aad horgeyso waa weyne haddii aad horge eedaysanahi cidii eedaynaysay aad horgeysaad weyne waa macaamil uu ku leeyahay maxkamadda hadii cid tabasho qabto oo meeshii la geeyo aysan hayn waxay ku qasbantahay inay soo deysho waan lagu soo deeyay bulshada la leeyahay annaga qof aan soo qabannay oo tuugo iyo wax lamida ku soo qabannay oo deynama jirto maxkamadaan geeyayna waxaan codsanaynaa cid kasto dhibana ah inay maxkamadda nala tagto si ayada iyo inta kale ay uga badbaadaan intaas kadib qodobka labaad oo ka hadlayo waa xabadaha maalaayacniga loo ridayo aroos laga ridayo falaad loo ridayo cid allaala ciddii lagu arko bulshada dhaq qalqal geliso dad jirana jiro dad iska hurdaya jiro cid kasto bulshada qalqal geliso waxaan ka qaadi doonaa talaabo sharci waafaqsan Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabeelle Muqdisho